Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Soor Khadar Cali Dhuux oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta ayaa uga xuqoramay inay soo gaareen qaybtii ugu horreysay ee buwaagta lafta ah gaadiidka ee lambarrada cusub, isla markaana ay u qaybiyeen gaadiidleyda. Waxaanu ku dheeraaday in wasaaradda gaadiidku horumarin ka samaysay casriyeynta buwaagta iyo taarikada. Saaka waxaanu qaybinay konton buug, intaasaana ka hadlay dadkii anagoo ku wareejinaynaa. Waa annagii haddeer TV-ga ku soo bandhignay. Waxaan noo fududeeyey inay buugaagtaas sida ugu dhaqsaha badan ay noo soo gaaraan. Agaasimaha waaxda liisamada iyo buugaagta ayaan Cabdicasiis Maxamed oo ku sugan xarunta guud ee Hargeysa. Waxayna dadku codsanayaan shacabka in la keeno halkan liisamada iyo buugaagtaba lafihii lagu daabacayay si aan uga maarano Hargeysa. Laakiinse dadka waxaanu saaka u ballan qaadaynaa muddada ugu badan ay buugaas sugi doonaan inay tahay 3 bisha gudahood. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda gaadiidka ayaa sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan howlgal ay gaadiidka ku qaadanayaan taarikooyinka cusub, wuxuuna xusay in xafiiska wasaaradda ay ka socdaan imtixaanka qaadashada liisamada. Kuwa baabuurtooda bilaa cashuurta tahay inay cashuurtaan, kuwa bilaa liisamada ah inay liisamadii qaataan, annagoo u howl fududayn doona sida ugu dhaqsaha badanna liisamadoodii iyo buugaagtoodii ay ku heli doonaan lafta ahaa lagu daawacay mashiinka. Waxay wasaaraddu qabatay in ay soo doontaan liisamada lix bilood waa dhammaad bay ila tahay. Bishii 7-aad bay xilligii bileedhada lasoo daahfuray. Inta ka hadhay waynu garan karnaa bishii 7-aad bileedhada lasoo daahfuray. Intaasaa u hadhay dadka bileed bedelka doonaya ama in loo sameeyo. Maalindhow waxay noqon doontaa khasab inaanu anagu baabuurta soo joogno. Hadda laakiinse sidaad u ogeydeen idinkuba inay imaan jireen baabuurta aad kuriibyo horena ka haystaan ay wasaaraddu ayaamahan bajaam iyo mashquul ku jirtay. Wariyaha Cali Star TV, Laascaanood.